iyadoo ay la xiriirto hawlaha isku gudbinta markabka Maxamed Burhaan Qaasin ayaa waxa agaasimka arrimaha badda uu meel mareeyay nidaam cusub oo ku saabsan saacadaha markabkaasi uu baxayo. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka warramaya. oo aynu ka dhaqaaqayno warbixinadii kala duwanaa ee agaasimka arrimaha badda ee ku saabsanaa saacadaha markabka Maxamed Burhaan Qaasim ayaa waxaynu wareysiyo la yeelanay dadka raaca markabkaasi. Dhinac kale, waxaa jirta in markabku markii hore lahaanin saacado cayiman, waxaana sidaasi darteed uu agaasimka arrimaha badda uu go'aansaday in uu meel mariyo xeel cad oo in muddo ahba aan la tixgelin. waxaana agaasimku uu meel mariyay saacado cayiman oo la furo goobta laga qaadanayo tigirka, iyo saacad u cayiman oo loogu talagalay dhaqaaqa markabka. sidaan hore uga sheegnay, saacadahani cusub ayaa ah 8:00 subaxnimo oo ah waqtiga la furayo goobta tigirka laga qaadanayo, iyada oo saacaddu marka ay tahay 9:00 subaxnimo uu dhaqaaqayo markabku. waana nidaam lagu shaqeynayo maalin walba marka laga reebo maalinka Khamiisa oo giisheega la furayo 9:00 subaxnimo, iyada oo markabkuna uu dhaqaaqayo 11:00 subaxnimo. mararka qaar 5:00 subaxnimo ilaa 6:00 subaxnimo ayaan kasoo bixi jirnay guriga, iyada oo mararka qaar uu naga tegi jiray markabku, iyada oo taasi ay dhibaato nagu ahayd. waxaana dhici jirta in alaabteeda ay naga xadho sababo la xiriira markabka oo dhaqaaqaya. waxaana dhici jirta inaan kala hallowno annaga iyo alaabta, laakiin waqtigan waa waqti fiican. waxaanan go'aan lagu gaaray in 8:00 la bilaabo tigidada, isla markaana 9:00 la dhaqaaqo. mas-uuliyiinta waxa ay noo suuro geliyeen waji cusub oo fiican, waxaana saacadaha la dejiyey ay tahay waqti fiican oo qof waliba uu iman karo 8:00 si 9:00 subaxnimona uu dhaqaaqo. waan soo dhaweynaynaa arrintaasi. markabku 2 cisho ayuu tegi jiray markii hore gobolka Ubax, waxaa lagu daray maalin, sidaas la aljigay 7 maalmood ayuu ka tegi doonaa gobolka Ubax. sidoo kale maanta waxaa la dejiyey saacado cusub, go'aanka lagu gaarana waxay tahay in 8:00 subaxnimo la furo isla markaana la gooyo tigidhada. waxaana uu markabku dhaqaaqayaa 9:00 subaxnimo. taas waa wax lagu farxo.